aynu ku bilownay warbixinteena fadhi ay ku yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland dhowaan xarunta baarlamaanka ayaa waxay cod gacantaaga ku meelmariyeen isla markaasina ay ku ansixiyeen xeerka maalgashiga waddanka iyagoo ku ansixiyay xeerkaasi soo jeedintii guddihoosaadka guddiga dhaqaalaha ee golahaasi wakiilada Soomaaliland wanaagsan guddoomiyaha golahaasi mudane Baashe Maxamed Faarax uu ku dhawaaqay natiijada ay ku meelmariyeen xeerkaasi maalgashiga waddanka oo ahmiyad ballaaran u leh dalka codkaasina waxaan ku qabtay goob ka baxsan studio akhyaar aad baa u mahadsantiin ki sharaf tamudaliyo dunida sha'a lo gadigalo shidada aakhir odke diyo qiyamah lo shafti